قرشها لغو كين ايو عيدا مدى مصر دلك سوماليا ايا كلا قيب سنان كده حبوري سوماليا قده هيدا حلاني ولي عيدا مدى سيلا كينين دولد سوماليا ايا دوان هشيس دين عملتري غالغ شاي دولد مصر كاسيو لدون ايو عيدا مدى مصر لغو كينو سوماليا وحانو قرشها نيديغا نكمي دا سوماليا كدليا مدهراديا لغا سوهر جيدو مصر لغونا تاغير ايتوبيا dadkan ka mudaharaaday deegaanadan ka tirsan gobolka Koonfur Galbeed ayaa waxay taageero ka helayaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed taageerada xildhibaanadan ayaa abuuray buuq siyaasadeed iyadoo oo lagu eedeeyay in ay garab istaag u muujiyeen Itoobiya waxaana ka bilaabmay Muqdisho dhaqdhaqaaq lagu doonayo in xasaanada laga qaado xildhibaanadan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo eedeeyay xildhibaanadan ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sheegay in talaabo laga qaadi doono waxaana wararku sheegayaan in la abaabulay mooshin ka dhan ah xildhibaanada oo qorshuhu yahay in xilka laga qaado dhinaca kale xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiilay oo ka mid ahaa xildhibaanada taageeray dadka mudaharaadka ku dhigay magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka qaaday xilkii ergiga gaarka ahaa ee arrimaha caafimaadka iyo nafaqeynta madaxtooyada Soomaaliya oo ka xumaatay warkaas ayaa baarlamaanka ku riixaysay in talaabo laga qaado xildhibaanada taageeray joogitaanka ciidamada Itoobiya oo tiradoodu gaarayso 20 xildhibaan dhinaca kale kala fadhigii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ballansana ayaa isagu rabaaqday wada maxamed warka MTV soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus